calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar meel ka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga hajabay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina sheegay in 8da Febraayo ay wax yar ka harsan tahay isla markaasina loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho bilowday isla markaasina gudiyada wax badan ay ka bedelaan hase ahaatee su'aalo badan ayaa la weydiiyay Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ku qaadeen laakiin loo baahan yahay in dalka ay meel wanaagsan ku hagaan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa markii uu horeysay beeniyay inay mucaaradka ay qorsheynayaan inay ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8da Febraayo si waqtiga ugu dhaco madaxweyne farmaajo isla markaasina waa markii labaad uu ku celcelinayo arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee qaranka ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka isagoona meesha ka saaray in musharaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin dagaal isla markaasina ay si kas ah u gaarsiinayaan in xilligeeda ku dhici weydo doorashada qaranka annaga talo xumo iyo hoog kama talinayno dadka ka talin lahaa maahin dalkan meesha uu u jihaysan lahaa 8da Febraayo in la gaaro cidda xilka haysa ayaa mas-uul ka ah ayuu mar kale ku celiyay isla markaasina uu ula jeedo madaxweyne farmaajo iyo Roble si kastaba ha ahaatee kulankii xalay ay ku yeesheen Hotel Jazeera ayaa waxaa la leeyahay musharaxiinta mucaaradka ayaa qorshe aad u culus meel dhigtay isla markaasina waxa ay doonayaan haddii ay ka dhaga adeegaan madfila Soomaaliya in ay doorasho saxay qabato in ayagana ay la soo bixi doonaan go'aankii ay gaareen sidoo kale Xasan Sheekh ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo uu sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ee ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay isku dayeyso inay boob ku sameyso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo hor leh u daabushay qaybo ka mid ah dalka isla markaasina ay ugu dambeysay kuwii baladweyne loo daabulay mar kale iyo mar kale ayaan ku celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo hor leh ayay gobolada geynaysaa isla markaasina waxa ay doonaysaa inay boobto sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta mucaaradka aysan diidanayn in si sax ahi loo bilaabo hanaanka diiwaangelinta taasi oo haddii ay sababto dib u dhac u hoggaansamayaan sida uu hadalka u dhigay isla markaasina uu markasta ku celinayo arrintaasi waxa uu yidhi wax socdo oo la bilaabo oo heshiis lagu yahay ayaan rabnaa isla markaasina 8da Febraayo ka hor inta aan la gaarin waxaan u baahannahay doorasho laysla ogol yahay inay bilaabato markaasi kadib wixii yimaada waan arkaynaa laakiin haddii ay sida iminka dowladda wax ay ku wado ay dhacdo isla markaasina taasi raalli kama nihin oo dalka meel xun ayuu u socdaa midowga musharaxiinta ayaa iyagu horay ugu biyo diiday in hal maalin ay kadib dhacdo doorashada iyada oo hadalka Xasan Sheekh uu muuqdo tanaasul cusub oo ay ku rabto in doorasho wada ogol ahay ay dalka ka dhacdo taasi oo la ogeyn sida ay ugu falcelin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah nin tanaasul badan isla markaasina xilligii doorashadii uu soo qabanayay 2017-dii ahaa nin wax badan u tanaasulay maamulkii iyo siyaasaddii iminkaasi ka soo horjeeday uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta ayaa kulamadooda isdaba joog ahaa kii ugu dambeeyay xalay ayaa la ogeyn go'aanka rasmiga ah ee meel dhigteen isla markaasina loo badinaya inay jeexdeen qariiradii ay ku wajihi lahaayeen doorasho cusub dhinaca kale xog axmed madoobe iyo dani oo ku guul daraystay laba arrin oo ay qorsheeyeen sababta ay madaxweynayaasha maamulka jubbaland iyo puntland iyo mucaaradka ay madaxweyne qoorqoor ugu ogolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda ayaa la ogaaday in ay ahayd laba ujeedo oo culus sida aan ka soo xiganayna mas-uuliyiin sarsare maamuladan iyo mucaaradka ayaa qoorqoor u arkayay nin dhow oo ay ka soo wareejin karaan dhinaca fila soomaaliya ama ugu yaraan ugu keeni kara dantooda waxaana muuqata in labadii qodobba aysan hirgelin oo ah kala fogeynta qoorqoor iyo madaxda dowladda ama halista tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka ka taagan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee musharaxiinta madaxweyne dani axmed madoobe iyo guddoomiye cabdi xaashi ayaa ku heshiiyey in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul goboleed ee daabacsan madaxweyne farmaajo waxaana qofka ugu dhow loo arkayay qoorqoor oo dib u garasho sameeyey lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka haddii mucaaradka jubbaland iyo puntland cabdi xaashi iyo qoorqoor dhinac noqon lahaayeen waxay dhankooda u leexin lahaayeen miisaanka siyaasadda dalka balse taas ma dhicin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية سنة موسى السودية لحو أفكا فورتيس لمركا سنة الشيغي مدح وين فرمانج إلمها إذا مدى هرمعات إي قرقر هنقود دين إلمها سوا إلمهين أيو يرى أديك واتيغي سانيك وابحا يا لكن نينك لغو مقا عابا فهد ياسين أو قري وطو لما أركا يا أيو يري سنة موسى السودية لحو أيا يرى حدي فرمانج إسكتاغو موسى السودي إسكتاغو رئيس الوزارة إسكتاغو قرقر و إسكتاغو إذا مدى خرنك الشقم وين يان فهد أو قري وطن اللا فلان ما يقفك أدشان إذن كالا إذن كو marqaati furaya farmaajo diyo idinka bixin maayo wax oo idin siinayo ma jirta ayuu yiri asigoo la hadlaya ciidamada gorgor iyo harmacad oo wala jeedo in loo adeegsanayo burburinta shacabka isla markaana musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee sanadarka ayaa wala jeedo in ciidamada ay harayaan hadii madaxda ay baxaan isla markaana madaxda iminka mucaaradka ahi ay talada soo fuulaan maxay sameeyaan saraakiisha iminka loo adeegsanayo inay shacabka iyo musharaxiinta xasuuqaan hadhow ayaga ayaa maxkamad la soo saari doona sanadarka oo si hadlayay ayaa ka hadlay rais wasaare roble ayaa yiri rais wasaare heena uma maleeyneen in uu yahay rais wasaare hiraab oo kaliya ee waxaan u haystay in uu yahay rais wasaare soomaaliyeed sidoo kale uma maleeyneen in uu yahay qof bambo intii la isaga soo dhiibo iska qarxinaya taas oo fadeexad weyn ku ah rais wasaare roble isla markaasina doradaye ee markii oo warbaahinta u sheegay inay doorasho hal dhinac ay qabanayaan si kastaba ha ahaatee weerar xun ayuu ku qaaday ra'iisul wasaare Roble oo yiri haddii bamba xataa loo dhiibo oo la yiraahdo isqarxi waa uu isqarxinayaa sanadarka oo afka furtay isla markaasina la hadlay ciidamada harmacadka ah ee adeegsanayaan Fahad Yaasin iyo Farmaajo waxa uu yiri wiilasheena ayaa tihiin ee yaani la soo qaldin dhinaca kale golaha musharaxiinta mucaaradka oo shir degdeg isugu yimid galabta qorax dhici isla markaasina ilaa iminka dibadjoog ka yihiin warbaahinta golaha midowga musharaxiinta u taagan golaha xilka madaxtinimada ayaa waxaa haatan uu shir degdega ugu socdaa hotel jaziira ee magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya isla markaasina ilaa iminka war faahfaahsan halkaasi lagama helin shirka oo warbaahinta bannaan joog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyadoo looga arrinsanayo caqabadaha hortaagan in ay dalka ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay loona wada siman yahay shirkani degdega ahaa ayaa ku soo aadaya iyadoo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aansatay in lagu dagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale loogu lumin shacabka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ilaa iminka jilbaha ay isugula juraan wax war ahayna kama soo bixin wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan wararkii ka soo baxa shirka iminka ugu socda ilaa caawa hotel jaziira dhinaca kale maanta oo kale 4 sano ka hor 11-kii Janaayo 2017 kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ayaa loogu doortay Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka 2004 xildhibaan oo xilligaasi goobjoog ahayd kulanka ayaa u kala codeeyay musharaxiinta kala ah 1 Idris Dakhtar 2 xildhibaan Cabdifataax Geesey 3 Cabdirashiid Maxamed Xidig 4 Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari isla markaasina ku guuleystay Jawaari 2004 xildhibaan ee kulanka soo xaadirta ayaa waxa ay 141 ka mid ahay codka ay siiyeen Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari taas oo ka dhigtay inuu ku guuleystay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaankii 10-aad 2 sano kadib 9-kii bishii 4-aad 2018-kii madaxweyne Farmaajo oo doonayo in meesha laga saaro la xisaabtanka baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa abaabulay mooshin xilka looga qaaday Jawaari taas oo keentay in Jawaari uu xilka iska casilo maanta 4 sano kadib dalka kama muuqato doorasho laysla ogol yahay oo ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii dastuuriga ah ee baarlamaanka 2 sano waxaana markii 2-aad fashilmay jadwalkii ay soo saareen guddiyada doorashooyinka kaas oo lagu xusay in 5-ta bishan la soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare doorashada aqalka sare ay ka bilaabanayso 7-da bishani oo ku beegneen maalinnimadii khamiista ahayd isbuucii lasoo dhaafay guddiyo aan lagu qanacsaneyn khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo aan xal laga gaarin musharaxiinta oo tabasho qaba iyo arrimo kale oo badan ayaa isku biirsaday doorashooyinka aan la aqoon wakhtiga la qabanayo isla markaasina xaalad cakiran dalka ay gelisay si kastaba ha ahaatee wax walba waxa ay ku dhaceen madax adeega madaxweyne Farmaajo isla markaasina ilaa iminka guddiga lagu murunsan yahay waa uu bedeli la'yahay sidoo kale gedo oo lagu murunsan yahay waa uu ka tanaasuli la'yahay si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayuu iminka dagaal sokeeye gelinaya madaxweyne Farmaajo haddii uu damiir leeyahay waxaa roon in uu dalka u tanaasulo isla markaasina sidoo 4 sano ka hor sheegay uu yiri isma soo sharaxi doono 4 sano halayla shaqeeya wixii ka dambeeyay isma soo sharaxi doono ayuu horay u codsaday iminkana waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsan ayaan in uu dalka badbaadiyo isla markaasina xilka uu bannaan ka dhigo calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid